taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka qaybta 21 ee xoogga dalka ayaa goobjoog ka ah heshiis lagu dhameynayo colaad beeleed ka taagnay deegaanka ka tirsan degmada Afar Waaqo ee bariga gobolka Midug. Odayaasha labada dhinac ayaa ku heshiiyay shan qodob oo markaasi lagu xoojinayo nabadaynta iyo sidoo kale in nabaddu ay joogto ka sii ahaato deegaanadaasi. Qodobada lagu heshiiyay ayaa waxaa qayb ka mid ah in la dhiso ciidamo isku dhaf ah, in la isla magacaabo guddi odayaal ah oo ka kooban 10 xubnood, in si nabad ah ay u wada shaqeeyaan, in si nabad ah ay u wada daaqaan xoolaha dadka reer guuraaga ah ee halkaasi ku dhaqan, in qofkii qof dila la dilo isla markaasna xukun toogashada lagu xukumo, in reerkii reer kale ku duula dowladda Soomaaliya ay la wareegi doonto. Sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanadaasi ayaa kormeeray dhammaan meelihii lagu dagaalamay, iyagoona sidoo kale markaasi si gaar ah ula socday meelihii laga kala qaaday ciidamadii maleeshiyaadka labada dhinac ee dagaalamay. Heshiiska ay wada gaareen labada dhinac ayaa xal u noqon kara dagaal beeleedyo muddo ka badan 30 sano halkaasi ka taagnaa, iyadoona waxkaradka labada dhinac ay bogaadiyeen tallaabooyinka ay u qaadeen dhinaca nabadda ee ay doonayaan in xal waara laga gaaro dagaaladii muddooyinka badan halkaasi ka jiray oo kii ugu dambeeyay dad badan ay ku dhinteen.